aan ku horeynay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu waramayaa in laga jaray korontada kadib markii la sheegay in ay bixin waayeen lacag lagu yeeshay. Warkan waxaa soo koobayay wariyaha Xuseen Cabdulla Maxamed. Waxaa maalintii saddexaad korontadu ay ka maqan tahay xarunta maamulka gobolka Banaadir, xarunta laga qaato warqadaha dhalashada iyo sugnaanta ee dadigista, iyo xarunta ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir. Saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dad adeeg u doontay xarunta dadigista ee dowladda hoose ayaa idaacadda kulmiye u sheegay in maalintii saddexaad aysan koronto joogin aqalka maamulka gobolka Banaadir, waxaana sababta lagu sheegay in dowladda hoose iska bixin weyday lacag kumanaan doolar ah oo ay shirkadda korontada ku soo dallacday. Xubna ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ka gaabsay magacyadooda iyo codkooda inaan adeegsanno ayaa keenan u sheegay in sabtidii laga jirtay korontada kadib markii lagu soo dallacay lacag ku dhow 500 oo kun oo doolar, taas oo la sheegay inay tahay lacag isgaartay. Wararka aan helna ayaa sidoo kale sheegaya in lacag kale oo dheeraada lagu soo dallacay xarunta ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir iyo tan laga qaato warqadaha dhalashada iyo sugnaanta. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ee warqadaha dhalashada u doontay aqalka dowladda hoose, gaar ahaan xarunta dadigista, ayaa keen u sheegay in ay shaqaalaha qaarkood maanta ku wargeliyeen in korontada laga jirtay islamarkaana ay soo laabtaan toddobaadka dambe ama ay si maalinlaa u yimaadaan si u hubiyaan in shaqada ay socotay in kale haddii aysan dhib ku ahayn. Horta meeshaan dadigista gobolka aan joogno maanta mataqaanaa dhowr jeer kusoo laabnay, waxaa nagula wareeriyey koronto ma jirto, matoorada ayaa laysan, marka wax shaqaa kama socdaan. Arrin kalena waa nagu soo kordhayno suuqa xaggiisa ah. Biryaan oo dhan aan isaga daba noqonaynay xarunta gobolka annagoo marka dhowr gruub aan ahayn oo xitaa dhowr mar aan isku aragnay, waxaan moodayay ma keligaaba ma dad badana kugula jira. Marka dadi aan tegay sidigii ilaah kuma sama garnaaday, waxaa la dhahay wax shaqaa ma jiraan, waxba isku xayiran, marka soo noqdaana la isbuu cadamo. Anigana marka warqadihii waxaan u xayiranahay shaqooyin iyo barnaamij aan ugu xayiranahay, waxaa dhacday marka inaa xaddi noqdo, haddana maanta isniin aan tegay saakay ma fahanti, waan ka soo noqonay. Hadda waa dareemi kartaa afar maalin oo warqadaas keliya barnaamijkaaga xayiran yahay, meeshiina tag waxbana ka soo helin qof dhan oo nool. Hadda wax walba magaalada u baahatana waxaa leeyahay warqad dhalashada sugnaan ma haysataa. Waan weydiinay ugu dambeyn saakay inaa si gaara ula kulma marka wuxuu yiri niyo cilladaa jiro koronta maqan oo koronto la-aana jirto marka lama shaqeeyo baryahan. Hadalku marka ugu fiicnaa oo maqla saako ah waana ka quusaday inaan wax warqada ama dhalasho ka soo qaato. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee xamar oo aan la xiriirna ayaa diiday inay faahfaahin ka bixiyaan sababtay u maqan tahay korontada aqalka dowladda hoose maalintii saddexaad. Afhayeenka maamulka gobolka oo aan la xiriirnay kama uusan jawaabin wicitaankeena. Sidoo kale xubno ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaan ka jawaabin dhowr jeer oo aan wacnay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore u sheegay inaysan aboodin wax ka qabashada biyaha roobka ka dhashay ee gooya waddooyinka Muqdisho, burburka iyo nadaafad darrada ka jirta gobolka Banaadir ee roobka laga dhaxlay, waxaana maamulka gobolka muddooyinkii ugu dambeeyey ula daalaa dhacayay dhibaatooyin xag maaliyadeed iyo dhinac maamulba. Haddaba dowladda hoose ee xamar iyo maamulka gobolka Banaadir wuxuu qirayaa inaysan xilligani aboodin helidda 300 million, sidaa daraaddeed waxaan baaq degdeg ah u direynaa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, iyo hay-adaha caalamiga ah in ay gacan nagu siiyaan sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha la xiriira biyadega caasimadda magaalada Muqdisho, lana dhiso biyomareenno casri ah. Codka afhayeenka gobolka Banaadir waxay u dambeysay warbixintii wariyaheenna Xuseen Cabdulla Maxamed. Hay-adda NISA ayaa diiwaangelin ku bilowday qaar ka mid ah ganacsatada degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya. Warar lagu kala soonaan karo aan ka helnay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in ganacsatada ka howlgasha degmadaas, gaar ahaan kuwa miisaska yar wax ku iibsada, la dulligay amar culus uu ka yimid ciidamada amniga. Askar ka tirsan ciidanka qarsoon ee dharcadda loo yaqaanay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo maalmo ka hortagay suuqa degmadaas ayaa ganacsatada ka howlgasha suuqaas, gaar ahaan ganacsatada yaryar, ku amray in ay isdiiwaan geliyaan si loola socdo dhaqdhaqaaqooda. arrintani waxay keentay walaac soo food saaray ganacsatada, maadaama markii horeba ay la daalaa dhacayeen xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Sidoo kale askartan dharcada ah ayaa faray ganacsatadan in laga rabo midkiiba lacag dhan $10 haddii kale aan la sii doonin kaarka ay bixinayaan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya si suuqa qofku ugu sii ganacsado. Mid ka mid ah ganacsatada Xamarweyne oo aan qarinay magiciisa ayaa sidan ka yanin u sheegay. waxa kale ka socota kuwa cunsur
marka ma lacag joogtan laga qaadayaa ama soo lacag hal mar oo qoran laga rabo adduunka waxay dibka noqday misal marka waan laga qaaday marka waxay dibka noqday ma naqaan anoo ka go'aan ma qaadan ba maareeyo noo maro nin ka saar nafti soo baqan oo mad buska taga aduu suuq waweyn moqta kooxo ma la tiriya hal mar dib taga suuq dibna dhan dhasmeen noo dafasil noqay kooxo ma la tiriya xag mar la wadaaya annagu dadka isku dhex jira koobay anoo walaan maareeyo nin ka saar maareeyo qofka sawiraya ilaa koobay misal annagu wax annagu fariil amni oo dunida annagu aan geysanay haddana gargaalada ee jiraan ku jiraan maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir arintan ay wax ka waydiinay ayaa sheegay in ciidamada amniga gaar ahaan kuwa nisa ay baaritaan ku sameeyaan ganacsatada ka howlgasha gudaha degmada Xamarweyne dawladda Soomaaliya ayaa horey baaritaan ugu sameysay inta badan shaqaalaha dawladda Soomaaliya ugu dambeyntiina lagu amray inay keenan damiin maatsan Dionis Maleeshiyad hubaysan ayaa maanta waxa ay hortaag ku sameeyeen safar oo madaxweynaha dhawaan la doortay ee maamulka Hirshabeelle uu ku tagi lahaa magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan sida warkani uu ku dhameystirayo Cali Ibrahim Abdullahi General Abukar Haji Warsame oo ka mid ah musharrixiinta ka haray tartanka madaxweynaha ee maamulka Hirshabeelle ee doorashadii sanadkan ayaa diiday in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudla uu ka dago magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan maanta oo isniina saraakiil ka tirsan booliska Hirshabeelle ayaa keen u xaqiijiyay in sargaalkan oo wata maleeshiyad hubaysan uu fariisin ka sameeyay deegaanka Ceelgaal oo 13 km u jira magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan waxaana sheegay inuu dagaal ku soo qaaday doono bartamaha magaalada hadii uu soo gaaro magaalada madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe sargaalkan oo heysta maleeshiyad aan yareen ee hub ayaa ka tirsanaa musharrixiin badan oo ka haray doorashada Hirshabeelle markii ay sheegeen inuu hareeyay musuqmaasuq badan ee boob lagu sameeyay kuraasta baarlamaanka General Abukar Haji Warsame waa sargaalka diidan inuu madaxweyne Cali Guudlaawe uu tago magaalada Baladweyn ayaa sidan keenay u sheegay gurkiiran waxa ka jira dibadda xogta Hiiraan oo imintiga ka jira inteeshan dadka waxa lagu yiraahdaa Liberation Front of Hiiraan marka ay Hiiraan ka xoreynayaan jabhada waxa laga xoreynayaa xadgudubka ka dhacay Hirshabeelle doorashada xadgudubka ayaa ka dhacay Hirshabeelle ayaa ka xoreynayaa shari galaba ay u xaliin gubernatori waana wada hadalnay qofka bini aadanka waxa ay dhacaan wax waa ka taban kara haddaan wax tarto inay yihiin ciyaar Soomaa aniga baa dagaal iga doonay ana dagaal baan ku raadinay wada hadal ma la diidayaa oo ma la diiday in la wada hadlo waa qaba oo wixii qaldaad la istusto maamulka gobolka Hiiraan ee ciidanka Jabuuti ayaa haatan wada dadaal ku aadan sidii loo dhameyn lahaa tabashada jarnaalka waxaana dib loo dhigay safarkii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ilaa 4-da 7-kan urrada bulshada rayidka ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin shaqaalaha dawladeed oo ka mid ah gudiyada doorashooyinka qaranka Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan kadib kulan urrada bulshada rayidka ay la yeesheen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha doorashada soo socota ee maalintii 3-aad ku jirsa magaalada Muqdisho ayay uga hadleen sida ay uga walaacsan yihiin doorashada soo socota ee dhawaan la filayay dalka ka dhacdo gudoomiyaha urrada bulshada rayidka ee Tali Shaatac oo la hadlay keenayeen ayaa sheegay in ka walaacsan yihiin shaqaalaha dawladeed ee ka mid ah gudiga doorashada qaranka ee dhawaan la soo saaray sidoo kale gudoomiyaha Shaatac ayaa sheegay in kulankii la qaateen musharaxiinta ku jirsa magaalada Muqdisho ay ka dalbadeen in dalka aan loo horseedin qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni brand inay dad dawladda ku tirsan yihiin ay ku jiraan way muuqataa in wax qarsoon maaha sidii maareynta la isku laamgal lahaa haddii doorashada nidaamka dalqaad ee tahay mid aan dastuur dhigeen oo sharci doorasho oo dhisanaysan qudisneen oo ay tahay heshiis aqbal dhexmaray dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha federaalka ah
ee ka oo anaga aan heshiiskaas aan ku maqneen ee nimanka ee sharxinta ee naftirkooda ay ka maqnaayeen marka in hirgelintii la sameeyay oo wala tashi badan laga sameeyo ee doorashada ee naftirkooda hoggaanka ee Ibrahim Mr aan aragno waxaan hadalno ee arimaan sidii loo sixlaa gudahan adiga waxa ahayd in wax kasto oo la isku qalaasay ama keen karaan isku si loo arkin wada hadal lagu dhameeyo oo ay naqdo in la is arko oo heshiis marka la wada gaaro gudiga doorashada Soomaaliya ee 2022 ayaa haatan waxa laga muujinayaa walaac xoogan xilli dawladda Soomaaliya ay toobar u furtay gudiga ee federaal ee arrimaha doorashada isla wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaa ku guda jirnaaya musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad waxa uu soconayaa shirka Muqdisho uga furmay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayay noo hadlayaan shirka ayaa maanta waxa ku biiray siyaasiinta ka soo jeeda gobolada Waqooyi waxaana hoggaaminaya gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxaana sidoo kale ka mid ah siyaasiinta wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziye Yuusuf Haaji Aadan sidoo kale musharaxiinta ayaa waxa ay la kulmayaan qayb ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la xasuusan yahay in isaga iyo dawladda ay u dhaxayso xurguf siyaasadeed waa madaxda dawladda xurguftaasi oo keentay in Cabdi Xaashi uu ka soo horjeesto gudiga ra'iisul wasaare Rablo uu magacaabay doorashada xildhibaanada ka imaanaya gobolada Waqooyi taa beddelkeedna uu soo saaray guddi uu ku sheegay inay qabanayaan doorashadaasi inkastoo xubno ka mid ah ay iscasileen shirkan musharaxiinta uga soconaya magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in la soo xirayo maalinta biri ah isla markaana laga soo saari doono qodobo ay heshiis ku yihiin Puntland hadaan aadnana golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa shir degdeg ka yeeshay khasaaraha ka dhashay roob dabeylo wato oo ka daay xeebaha maamulka Puntland Sakriye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya Madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Akraash ayaa shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada oo degdeg ah kaasi oo looga hadlay xaaladda ka dhalatay duufaanta Gati oo ku dhufatay deegaan xeebedka gobolada Bari isla markaana qasaare nafeed iyo mid hantiyadeed geysatay golaha wasiirada Puntland ayaa aad u gorfeeyay xaaladda saddexda gobol ee Puntland oo roobka duufaanta wata uu ka daay iyo sida laga yeelayo iyagoona warbixin la xiriirtay u gudbiyay madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash shirka markii uu soo dhamaaday ayaa waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulkaasi Cabdullaahi Cali Xirsi Timacade saaka madaxweyne ku xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha ayaa isugu yeeray xubno ka mid ah golaha wasiirada agaasina guud ee madaxtooyada iyo maareeyaha hay'adda hadma waxaana laga hadlay dhiladii ka dhacday roobabkii dhibaatada ay geysteen ee bariga iyo gardafu gobolka bari iyo gobolka gardafu iyo karkaar madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi wasiiraha iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo baarayaha guud ee hay'adda hadma waxaana arintaas lagu kala warqaatay go'aanada lagu kala qaatay wixii ka dhacay dabeelaha iskeereen markaa xogta guud aan isla wadaagno waxa weeye dhimashadu waa 7 ruux 7 nin oo u dhashay dalka Yemen dad ayaa badda ku maqnaa oo ahaa reer Puntland iyo dad kale oo yidanka kalumeysan oo ajaanib ah ilaa hadda lama hayo 6 doonyood ayaa soo caariyay isgaarsiinta waa go'an tahay dabaysu waxay waxyeelo gaarsiisay degmooyinka Xafuun Hurdiya Garduuf Taageer Gumbax Fuucaar boosaasiyada lafteeda 4 saac ayuu roobku hayaa biyo badan ayaa iyana fadhiya dhulkii labada togba biyo badan ayay keenan iyadana wax dhibaa lagama sheegin laakiin dadadkiina u fadhiya biyahana aad bay u sareeyaan waxaan rajaynayaa marka hadda in loo socdo saacad ay ka dambeysay loo socdo oo gudidaas la socon doonaan waxaan rajaynayaa dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay wixii la gaarsiin karo degdeg in la gaarsiiyo dadkaas inta la xaqiijiyay 6 kulumaysato Yemenin ah ayaa ku geeriyooday 4 kalena waa ay ku dhaawacmeen degmada Xafuun ee gobolka Karkar guriyo badan ayaa ku dumay iyadoona isgaarsiinta deegaanadaasi ay hawada ka maqan tahay markan hadii aan eegno Mareykanka ayaa dawladda Kenya waxa uu weydiistay in diyaaradihiisa ay duqeyaan saldhigyada ay al-shabaab ku leeyihiin gudaha dalkaasi Kenya Abdul Wahab Aadan Cabdiraxmaan ayaa dhameystiray
jariiradda The Times ee ka soo baxda waddanka Ingiriiska ayaa daabacday in dawladda waddanka Mareykanka ay qorsheynayso in markaas ay ogolaasho ay ka hesho xukuumadda waddanka Kenya si diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dawladda Mareykanka ay u duqayaan bartilmaameedka muhiimka ah ee ay leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku yaala gudaha waddanka Kenya. Jariiradda oo soo xiganaysa saraakiilka tirsan Pentagonka Mareykanka ayaa sheegtay in tani ay qayb ka tahay tallaabo looga hortagayo ama lagu ciribtirayo kooxaha jihadoonka ah ee ku sii kordhaya qaaradda Afrika. Sarkaal sare oo Ameerikaan ah isla markaana diiday in magiciisa warbaahinta loo adeegsado oo la hadlayay jariiradda The Times ayaa yiri sanado badan waxa ay diyaaradaheena dagaalka ay duqeymo xoog leh ka geysanayeen gudaha waddanka Soomaaliya, innaga oo ku guuleysanay buu yiri kharijinta dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradaheena xilligaasi waxa ay ka soo kacayeen, ayuu yiri sarkaalkan jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo farisamo ay ku leeyihiin militariga waddanka Mareykanka. Qorshahan ayaa ah mid lagu caawinayo xukuumadda waddanka Kenya oo la daala dhacaysa weeraro iyo hanjabaadyo kaga imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. War qoraal ah oo dhowaan tan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ayaa lagu sheegay in Cabdullaahi Cusmaan Maxamed uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, dhinaca kalena uu yahay khabiir walxaha qaraha, isla markaana dowladda Mareykanka dhowaantan ay ku dartay liiska madow ee argagixisada waxa loo yaqaano. Cabdullaahi Cusmaan Maxamed ayaa sidoo kaleeto waxaa la sheegay in uu yahay sarkaal muhiim ah oo la taliya u ah amiirka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Macalin Ayman ayaa isaguna sidoo kaleeto lagu sheegay warka qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka in uu hogaamiye u yahay guuto la yiraahdo Jeishul Ayman, oo markaas isagu uu hogaamiye u yahay. Ayman ayaa sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka waxaa sheegtay in uu isagu mas'uul ka ahaa weerarkii bishii Januari ee sanadkan lagu qaaday xerada military ee Mareykanka uu ku leeyahay gudaha waddanka Kenya, si gaar ah Mandabay. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee raadiyaha Kulmiye. Markana qodobada u dambeeya, warkeenna maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa biri oo talaada ah waxa ay bilaabaysaa dhageysiga dacwad ka dhan ah 20 qof oo u dhashay dalka Sacuudiga, kuwaasi oo loo haysto dilkii 2 sano ka hor dalka Turkiga lagu geystay wariye Sacuudiga u dhashay, kaasi oo la oran jiray Jamaal Khashoqji. Dacwadoogayaal Turki ah ayaa waxa ay sheegeen in dhageysiga dacwadan la qaadayo iyada oo eedaysanayaashu aysan goobjoog ahayn, waxaana wararku intaasi ku darayaan in maxkamaddu ay go'aan ka gaarto xubnaha lagu eedeeyey ama ay ka gaari doonto in xubnaha eeda loo soo jeediyey. Qorshuhu waxa uu yahay in maxkamadda ay tagaan goobjoogayaal iyo qaar ka mid ah shaqaalaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul, oo ah halka dilka uu ka dhacay. Horey ayay dowladda Turkiga shakhsiyaadka dilka wariye Jamaal Khashoqji loogu eedeeyey oo u badan askar sirdoonka Sacuudiga ka tirsan, dacwadooda waxay ugu gudbisay booliiska adduunka ee Interpol, waxaana la duldhigay digniinta cas. Maxkamadda Sacuudiga ama maxkamad ku taala dalka Sacuudiga ayaa dhowaan waxa ay 5 xubnood oo dilka wariye Khashoqji ku eedeysnaa ku xukuntay dil toogasho ah. Jamaal Khashoqji oo shaqeynayay wargeyska The Washington Post, aadna u dhaliili jiray siyaasadda boqortooyada Sacuudiga, ayaa lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, dalkaasi Turkiga, 2 bishii Oktoobar sanadkii 2018. ugu dambeyna, kooxda xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa duqeeyey ceelasha shidaalka ee shirkad la yiraahdo Aramco oo ku taala gudaha dalka Sacuudiga. War kooxdan ka soo baxay ayaa lagu sheegay inay bartilmaameysteen ceelasha shidaalka ee shirkadda Aramco oo ah shirkadda ugu weyn ee shidaalka soo saarta. Yaxye Sareeye oo u hadlay kooxda xuutiyiinta waxa uu ku hanjabay inay sii wadi doonaan beegsiga xarumaha ilaha dhaqaale u ah dowladda Sacuudiga. Warbaahinta Carabta qaarkood ayaa sheegay inay dhowr gantaal ku dhaceen keed shidaal oo ay shirkaddu ku leedahay magaalo xeebeedka Jidda.